aniga waa hibe xaaji cabdile waxaan joogaa tuulada rakhayl cumar guutle waxaan keegnay khudaar khudaartiina waxay nu tiri hayso malaha liin iyo cimba cagaar iyo moos dhawadadii waxaan ku soo maroynaa cariiri iyo rafaad biyo dhooqo silaciyo saxariiraan ku keenoynaa mootadii noola soo saaraya lacagtii aan ku gadahaynay iyo lacagtii mootada ma islaha. Waa mid ka mid ah haweenka beeraleyda ah ee tuulada Rakhayle Cumar Guudle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaado magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxay ka sheekeynaysaa dhibaatada beeraleyda uu ku hayo fatahaadda webiga Shabeelle iyo saameynta xilligani ay ku yeelatay u iibkeenida suuqyada Jowhar dalaga ka baxa beerteeda. Aniga waa hibe xaaji cabdile waxaan joogaa tuulada Rakhayle Cumar Guudle waxaan keegnay khudaar khudaartiina waxay nu tiri hayso malaha liin iyo cimba cagaar iyo moos dhawadadii waxaan ku soo maroynaa cariiri iyo rafaad biyo dhooqo silaciyo saxariiraan ku keenoynaa mootadii noola soo saaraya lacagtii aan ku gadahaynay iyo lacagtii mootada ma islaha. Waxaan walaga qabatay cashuur hasi dambiil 4,000 6,000 8,000 aan noola leeyahay meeshaan fadhina waxaan laga rabaa 5,000 10,000 keenaa noola leeyahay rafaad qarbi iyo intay qaraxaan iskaga noolnahay oo beerihiina hadda naga wada 3 kal nyaanya galeya la abuuri waa goodi galey kala la abuuri waa goodi sisina la abuuri ma soo bixin rafaad ka san si jirnaa walaalyaal waxina ga caabi kartiina ga caba aan caabiya biyan soo maro haynaay rafaad iyo rasi sidki aan baa soo saarsan tahay meel barnaamij timaada kas mootada soo qaade hadana waa ka dagay hadana sidki lagu soo saarina hadana mootada ka sayso hadana waa soo saarsane. Ma ahan kaligeed haweenka ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaase jira kuwa kale oo iyada la mid ah kumana eka caqabadaha haysata biyaha jidgooyooyinka ku sameeyey, balse gudaha suuqa ayay mararka qaar kula kulmaan caqabado kale oo joogto ah sida ay sharaxayaan. Cimbaan wadanay canshuur keenaa leeo haastaa waxna leega magadanin booskii fadhi 5,000 keenaa leeo haastaa wax leega magadanin cariirigas iyo kayaabkaasa mee aan ku fadhiyaay aan ku joogay 2,000 gado oonan rabino saan oo er albaadka nugsiga soo horjeedno maana la iskarao saanskii kor fadhinay saakumisoo quraacanin waxaan guri igu maqan male wax leega gati male meeanaan iska joognay maamulka walaahi rafaadka iyo dandaradan oo haddaan waxaan ku leeyay goobta cib iyo goobaysan tahay oo haddaan canshuur naga dhiibaya oo mootada maa iyo joogta oo rafaad iga soo bixisi oo canshuur leega rabo oo booskiin godaa in lacag leega rabo oon biriga markiin ilma oon aadana oon kiila baris u gada kareynin oo galeyn minikii iga wareynin rafaadkaas la iskiiga jirnaay maamulka dis waxnoo qabanaya waxaan ku leeyay waxnoo qabta walaxa keesteenaan haysato ay dadweyniin arko aan waxaan ku tarooynin malaha maxaan gadaynaa 25,000 boqolkiisa dhan aan wada gadoohaynaa waxaan hadda oon nolol fiican oon ku haysano malaha silacasan sii jirnaay beerihiina 3 toogobo waxaan hadda ka keeno hayna ma jirto galeydii waa goodi galeyla maadaa la abuuri waa goodi sisinaa la tacba maba soo bixin casuurta 4,000 10,000 6,000 8,000 saasaa noola gooya dambiishinkaagna 6,000 8,000 10,000 waxaan ku codsanaynaa inay naga soo caawiyaan arrintaas waa noola cashuurooyay wixin wadana waxay noogu hooyaan malaha wadadii rafaad cariiri bii iyo intay iyo dhooqan soo maru haynaay waxaan ku gadahaynay iyo wixii loolu keenaya mootada nuu keenaysa ma islaha tiri 3 kal oon tacab hayna waxaan hadda noo soo baxay ma jirto 2 kalaan galay tacabni waa naga go'di sisinaan tacabni maloo soo bixin marka rafaadkaas aan iskaga jirnay waxayna wax caabi karaan ugu soo caabi karaan ugu soo caabiyaano magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku teedsan muddooyinkii dambe waxaa ka jiray xaalado ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaasi oo barakicin baaba beereed iyo sare u kac dhinaca sicirka ah ku keenay bulshada deegaanka, kuwaasi oo hadda jahwareer ka qaaday arrimahaasi isbiirsaday. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar.